siyaasiga da'da yar ee Cabdullaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka ee Soomaaliland oo dhawaan ka goostay ciidamada Soomaaliland ee fadhigoodu yahay ciidaha gobolka Sanaag asagoo xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyay inay arrinkaasi dhayalsatay isla markaana aanay uga hawlgelin sidii loo baahnaa waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxa ogtihiin dalkan aynu joogno markii ugu horeysay ee jabhad lagaga dhawaaqo inay hadda tahay sababta arrinta dhacdada aan wanaagsanayn waxa keenay waxa weeye ma aha arrin iska dhashay maalin iyo habeen oo arrin ka dhashay talaxumada kulmiye ee muddadii dheereed ee 7 sano ahayd iyo hadda sida uu dalka ku wado marka arrinta noocaasi marka si saxa looga waramo shalay waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore axmed yuusuf yaasiin baa ka hadlay waa maqlayseen wuxuu yidhi kelmad runtii loo baahay dadku inay hoos ka xariiqaan waxa weeye markaanu isnii dhammeeya oo aanu isnii arrintii ceelfiyan ku dara oo labada arrimood wada dhammeeya ayaana lagu yidhi buu yidhi tan gaar ka dhiga waa xaalad militari annaga xalinayna marka waxaan su-aashu noqonaysaa jabhadda yaa sameeyey jabhadda markay sidaa tahay waxay sameeyey kulmiye dalkan uma baahna maanta jabhadana uma baahna weerar gudihiisa isku qaadana uma baahna dhibaato gudihiisa ka dhalata iyo kala qaybsanaan intan ka sii fara badan hadda jirtana uma baahna kulmiye laakiin waxaad moodaa wax siyaasad uma laha wax arrina uma hayo maalintaa hore one package in lagu dhammeeyo arrinta ceelaf weyn iyo caare iyo waxanba ay ahayd kulmiyaa diiday waxay yidhaan sharciga aanu marinaynaa iyada gaar inooga dhiga taas waxay dhalisay in ragga madaxda ah runtii militariga dalka ka mid ahaa inay maanta iyaguna gaar u baxaan oo meel gaara ay tagaan weli waxaa noo muuqata sida wax loo handhalgaraynaya arrintu u socoto ma qurux badna xukuumaddana dhowr jeero horna waan sheegay way ka baahsan tahay farsamooyinka noocaasa waxaan idiin sheegayaa waddankan berigii ina cigaal uu madaxweynaha ahaa xuduudda Soomaaliland wixii gaadhay cawsane meel laamiga u muuqata ayaa lagu qaadayay canshuurta qaranka lagu qaadayay dhulkaa ballaaran ee Sanaag bari waxa weeye dhammaan xukuumadda Soomaaliland ayaa joogtay bini aadanku haddaanu maanta waxa jooga garanna berrito waxa soo socda ma garan karo Cabdullaahi Axmed Maxamed Dahab asagoo hadalkiisa sii wata waxa uu tusaale u soo qaatay inay xukuumadda Soomaaliland weli ka cagajiidayso arrimo badan oo ay ka mid tahay heshiiska ilaa iyo hadda ay dekedda berbera ku maamusho shirkadda DP World iyo sidoo kale hawadii Soomaaliland oo uu ku tilmaamay mid aan ilaa iyo hadda la garan karin dhanka ay ku sugan tahay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waddan waxaanu leenahay war dalka waa kharibteen oo kharibaad badan baa gelisteen oo baleg heshiiskii DP World waxa nagu yidhaahdeen annaga mooye cid kale inay aragta xaq uma laha way haystaan waxay ka damceen ilaa hadda la garan maayo hawadiiba waxa nagu yidhaahdeen wasiirkii federaalka ee u joogay hawada ayaa yiri wasiirkii Soomaaliland u joogay hawada ayaa ila saxiixay oo way duubanta waa aragteen youtube-yada ka helaysaan kulmiyaa bixiyey hawadii saasay ku baxday lacag baa laga qaatay hawada laiskama bixin wasiirada saxiixaya lacag bay qaateen waxaa maqlaysa maalin dhaweyd musuqmaasuq baa wax laga qabanayaa shirkada iyo arrimo iyo waxba arrimaha waxaan idiin sheegaynaa arrimo dacad laga yahay maaha arrimo sidii dadku ugu riyaaqeen ee loo soo kacay ee dadku yidhahdeen dadku waddankooda way jecel yihiin mar allaale marka lasoo hadal qaaday hantidii qaranka waa lasoo celinaya mucaarad iyo muxaafad iyo cid waliba way taageertay laakiin arrimaha waxaan idiin sheegaynaa arrimo dacad laga yahay maaha horaan u sheeg waa faraguudkood bay ahayd arrimahana laga watay waqtigaan cadeyn doono ujeeddadii laga watay ugu dambeyn siyaasiga ayaa cod dheer baaq ugu diray bulshada iyo sidoo kale shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sanaag asagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida walaal waxaan idiin sheegaynaa anoo guud ahaan dadka reer Sanaag la hadlaya waxaynu haysano waxa ugu qiimaha badan ee ilaahay na siiyey marka islaamnimada laga yimaado waxa weeye waa qarannimada iyo dowladnimada haddaynu dowladnimada iyo qarannimada weyno fowdaynu gelaynaa
waxaan u gelinaa dhibaato inuu gelinaa waxay naga dhacaya dhaqaalaha naga xumaanaya dib u dhac baynu gelinaa arrinkeenu hagaagi maayo meel laga soo qabtana maanta ilaahay ma qadare ma laha hadday inaga xumaato iyaga markaa reer sinaga waxaan leeyahay waayeel iyo dhallinyaro iyo aqoonyahan cid waliba oo arrintaa maqasho fariinteeda warnimayaho faraska la saaran yahayna ha laga dego bal qoladan hadda joogtana ha la eego sida ay wax u maamulaan ha la eego. Jisemed Ali Axmed, Star TV, Hargeysa.